wasiirkii hore ee amniga cabdirasaaq cumar maxamed haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa xilligan dhaliilay habka ay sharci ahaan ay ku dhisan yihiin ciidamada xasilinta ee ka howlgala magaalada muqdisho cabdirasaaq cumar maxamed ayaa sheegay inay isku raacsan yihiin in loo baahan yahay ciidan xasilin balse habka ay ku shaqaynayaan ciidankeeni ayuu sheegay inay kasoo horjeedo qodobka 126aad ee dastuurka soomaaliya xildhibaan cabdirasaaq ayaa tilmaamay ka hor dhismaha ciidanka xasilinta inay muhiim tahay in laga fikiro sharciga ay ku dhisan yihiin si loo helo ciidan nidaamsan oo sharci ahaan ku shaqeeya anigu kulley waxay la tahay waxyaabaha ugu horreeya oo aan isleeyahay qofka cusub qof walba uu meel ku cusubna waxaawaaye dee waa boqol nin buka waxaa la yidhahda soomaalida waxay tiraahdaa boqol u talisay oo kulleyta talooyin badan waa la siinayaa laakiin aniga waxaan isleeyahay talada ugu muhiimsan waxaa waaye waan isleeyahay amniga waddankan waa lagu sugi karaa inaysan ahayn keliya in yacni dagaal toos ah oo lagu qaado qoladan shabaab keliya inaan lagaga guuleysanayn annaga problemka soomaaliyana hayso waa problem ama mushkilad ah nagaga imaanaysa amni darro ay abuurayaan kooxaha shabaab laakiin amni darrada sida loo wajaho ayaa haddana yacni xalka uu ku sugan yahay xalka la helo ka imaanayaa yacni amniga wuxuu ka imaanayaa tallaabada saxda oo sidaad u wajahdo shabaab waa jiraan yacni waxyaabo kaleeto oo shabaab ay ka faa'iidaystaan oo u sahlaaya inay yacni recruitmentiga amaha sameeyaano ama shacabka yacni cadaadisa ku waxeeyaano waxyaabo badan oo u sahlaaya ayaa jiro waxaa ka mid a xitaa yacni in dowladaha qaarkood hadda sidaad mar dhow aad la socotaan in ethiopia ay ka baxday meelo ay horey u joogtay waxyaabahaas oo waxyaabaha dhiirigelinayo shabaab inay yacni howlaha ay wadaan ay hore usii qaadaan lakin anigu waxaa aaminsanahay talada ugu horreysa oo aan siiyey dowladda madaxweynahana aan siiyey ra-iisal wasaaraha aan siiyey wasiirka amnigana aan siiyey ay tahay in yacni wada hadal lala galo shabaab inuu xalka uu ku jiro in lala hadlo shabaab leadershipka shabaab ama hogaanka shabaab in lala hadlo mar hadday yihiin dad soomaaliyeed oo militariga keliya aanan yacni xoog keliya inaan loo adeegsanin waa fiican tahay labadaba in laisku wado waa mid ugu muhiimsan waaye laakiin inaysan noqonin keliya dagaal keliya inaysan noqonin ee xalka uu noqdo wax la yidhaahdo soft approach oo ah yacni in lala hadlo in yacni wacyigelin ballaaran la sameeyo waddanka dhan laga sameeyo in culimaa uddiinka ay ka hadlaan ciidamada loo yaqaano xasilinta oo ka kooban booliis nabad sugid militari iyo asluub ayaa waxa ay ka shaqeeyaan sugidda amniga magaalada muqdisho iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay shacabka ku nool magaalada muqdisho ay u geysanayeen tacadiyo kala duwan cabdirabe sayid cali shardi star tv muqdisho